24-kii November sanadkii 1984-tii maalin Sabti ah ayay diyaaradii Somali Airlines noocdu ahaa Boeing 707 flight number-keeduna ahaa 415 duuliyana uu ka ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo lagu magacaabi jiray Xaaji Dhagax ayaa waxay ka kaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeday Jeddah Saudi Arabia laakiinse ku sii halkan lahayd magaalada Berbera hadaba diyaaradaasi ayay markay 30 daqiiqo hawada ku jirtay ayaa waxaa xoog kula wareegay 3 nin oo naftooda horeyaal ahaa ugu horeyna waxa shirka diyaaradda laga hago si xooga ku galay Cawil Aadam Ibrahani oo dharka ciidamada markaasi ku labisnaa laakiin waxaa isku martay gabadh shaqaalaha diyaaradda ka mid ahayd oo loodan jiray Suad Maxamed intuu gabadha iska furfuray ayaa waxa soo gaaray nin kale oo ka tirsanaa shaqaalaha amniga diyaaradda markaasi ayuu Cawil Aadami intuu baastoolad la soo baxay ku dhuftay markaasina waxa kala cararay shaqaalaha diyaaradda kaptankii oo markaasi shirka diyaaradda ka soo baxayna waxa uu dib ugu laabtay shirki diyaaradda sidaasi ayayna hoggaanka diyaaradda kula wareegeen Cawil Aadam Ibrahani Baasha Muuse Maxamed iyo Axmed Haaji Maxamed waxay u sheegeen duuliyaha diyaaraddu inay saacadaasi laga bilaabo ay diyaaraddu aftooban tahay halka ay ku dhahaan ka dejina uu ka dejin doono duuliyaha ayaa arrinkaasi aqbalay waxayna ku yidhaahdeen waxaad naga dejisaa magaalada Cadan oo xilligaasi caasimadu ahayd waddankii koonfurta Yemen la odhan jiray duuliyuhu intuu markaasi qaatay amarkooda waa uu aqbalay waxaana uu isku dayay inuu ka dejiyo Cadan laakiin Cadan iyo dowladdii koonfurta Yemen way diideen in diyaaraddaasi ay Cadan soo aga dhigato xilligaasina waxaa caalamku dhami ogaadeen in diyaaraddii Somali Airlines aftuuban tahay waayo dowladda koonfurta Yemen ayaa arrinkaasi caalamka u gudbisay xilligaasi kadibna diyaaraddu aftuuban tahay waa laga war helay mar kale ayaa saddexda nin ee diyaaradda aftuubtay waxay duuliyaha ka hoosadeen inuu Jabuuti ka dejiyo laakiin markiiba intii ay ka walaaceen ayay ku yidhaahdeen waxaad naga dejisaa waddanka Liibiya markaasi ayaa duuliyaha diyaaraddu Maxamed Cilmi waxa ugu jawaabay inaanu shidaal ku filan diyaaradda ku jirin isla markaasina gaarsiiyay Liibiya markaasi ayaa aftoobayaash waxay go'aanka mandabaysa ku gaadheen in caasimadda Itoobiya dib sabab laga dejiyo diyaaradda sidaasi ayuu duuliyuhu ku aqbalay inuu diyaaradda ka dejiyo Itoobiya waxayna diyaaradda Somali Airlines aga dhigatay 12:00 subaxnimo 24-ka November 1984-kii garoonka caalamiga ee Bole International Airport ee caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa kadib markay diyaaraddii Somali Airlines soo aga dhigatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Itoobiya Addis Ababa iyadoo 830 qof kuwaasi oo kala ahaa 818 qof oo rakaab ahaa iyo 12 shaqaalaha diyaaradda ahaa rakaabka diyaaradda waxaa ku jiray 7 qof oo ajnabiya 2 talyaani ah hal qof oo ka soo jeeda koonfurta Yemen mid diblomaasi Masri ahaa mid ka soo jeeda Mareykanka iyo mid ka soo jeeda waqooyiga Yemen waxayna isla maalintaasi oo Sabti ahayd kuna beegnayd 24-ka November 1984-kii wadahadal u furmay dowladda Itoobiya iyo aftuubayaashii diyaaradda ayaa ugu horeyn ogolaaday inay sii daayaan 15 dumar iyo 4 caruur ah oo diyaaradda saarnaa iyo weliba 3 qof oo shaqaalihii diyaaradda ka mid ahaa oo mid ka mid ah uu dhaawac ahaa aftuubayaasha oo u hadlay hoggaamiyahoodii Cawil Aadam Ibrahani waxa uu dalbaday in dilka lagu filinayo Baritoole oo ahayd 25-ka November maalin axada 1984-7 arday ah oo ku xidhnaa jeelka Mandera la joojiyo iyo in maxaabiis u xidhnaa arrimo siyaasadeed oo 14 qof ahaa la sii daayo loona gudbiyo waddanka Jabuuti Cadami waxa uu si caad ugu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya haddii ardaydaasi berri la laayo inuu isna midmid u toogan doono madaxda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee saarnay diyaaradda kuwaasi oo ka mid ahaa bara saabkii gobolka Hargeysa ee xilligaasi Ibraahin Cabdi Muuse Afgaab iyo inuu diyaaradda qarxin doono berrito dhibtii ugu weyneed ee jirtay xilligaasi waxay ahayd in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya wax xidhiidh ah oo diblomaasiyadeed oo toosi aanu ka dhaxayn markaasi waxaa dhacay in dowladda Talyaaniga oo 2 nin diyaaradda ka saarnaayeen ay soo dhex gasho arrinka iyadoo safiirkeedii magaalada Addis Ababa u joogay u xil saartay inuu arrinkaasi galo arrinkiina waxa uu noqday in aftuubayaashu waxay dalbadeen loo gudbiyo dowladda Itoobiya Itoobiyana u sii gudbiso safaaradda Talyaaniga markaasi
كدبنا تليان جوسيو قد بيا حكومة مقدشو وحين كوتشا وابتو ويسوق كسوق قاضا هذا بارن كدل كأعو العدمي وهرع إذا ماذا سلوب توقتر سنة وصوبن دجا يا وحي لا ياب كل نقطة صحافة ضي الدولة ده عالم كا حل جاسنا صحافة بدن وعباري يتوبيا كدا عاي كسور رما يا يا شو جي يتوبيا لكن مركن هولو هدودن بوحي ورتشيان إن كور رما حالة ضي افتوب كديارة الصومالي إيرلاين إسلاه بين كيسب تدي وهذا فري الله باتن كي نوفمبر كوني سجل بقولي سيدتني يا فركي وحي دولة الصومالية كسور إلسي هنا نيترين أدبريتو ليلا لين أيوه وحك لو عشان هنا نيوغلان دورين وحي افتوبيا شو دل بدن وحنا دعدي مدوشن شارع أي أفضوبيا شمر بدي بوديغان حلقة كبادن بايستا أي قرحين دونان ديارة الصومالي إيرلين آخر كينا واحا والسيو التوس وضهاد الوغالي تضوبيا لباتن كي نوفمبر كوني يساقال بقولي سيداتن يافر كي مدحويني صومالي حلقة سي وحانا ومانين تيكو حكتي واحاي سيداتي لباتن كي نوفمبر كوني يساقال بقولي سيداتن يافر كي وصو ساري ورس حافظي لغا آخرية راديو مغديشو كاسي وكوش عين آيي إن دولة الصومالي آي أقباشي ويحا آي دالبادين أفتوبياشو أين تشوشيين دلكي آي كفلين لهايين أرديدا دوقة دولة الصومالي كاسو ياري وحوصو أفجرشان يتطبات ساعدو وضحادة لسودي إيغا يو مشاهدين تافتوبي صومالي إيرلين وحين مشاهدين تو أقبالين دوقة سيلغا نقدي دلك أرديدا وحين أودا كقادين ركاب كيسارنا ديارة دي صومالي إيرلين سيدي لباتن كي نوفمبر كوني يساقال بقولي سيديتن يافرتي مركي اي ديارة سي داين ايو عاول عدمي شير شرايدكو قابتي قول كنسا شدا اي روبوت كادي سببه هذا الذي سينا وحا كمي داها مني هنا نقو ارقا قحسو وحا كلي ايانو ديارة دوافتو نواينا نو بدبادينو ولا لها ايو عاول عدمي ساقو هذا الكيسا سي واتا دول عدين ايانا كان هادلا يا بغدين تهايسي مدح دي صومالي دا اي ديارة دا سارنايسي وبرساب كارغيسا افقاب اي اوحا ويري اديا دا يو عبسونا اي افقاب وهنا يو كواشي وحانا وهايستين اندلينو لكن وحانو شاقنين اندلين سيدا سايي دولة دايتو بيا مغنقل يوكو سيسي عاول عدمي اي افرنينو لسو دي